maanta oo bishu tahay 27 sabti waxaan joognaa garoonka Gaalkacyo sida aad u jeedeen waxaan ummadda Soomaaliyeed oo nabadda jecel oo dowladnimada jecel iyo midnimada waxaan u sheegaynaa inay Gaalkacyo nabad tahay garoonkeeda nabad yahay uu furan yahay diyaaradii sida caadiga uga soo digay sida idinku arkayseen ammaankiisuna uu sugan yahay ciidamada Puntland iyo dadkii ka shaqeyn jiray amnigiisu inay shaqadooda sidiisa u wataan wax dhibaato ayna ka jirin amnigiisa diyaaradu haddii ahaan lahayn kuwa kaargooga kuwa rikaabka kuwa charterka kuwa UN-ka iyo kuwa private-ka kulli ay caadi uga soo degayaan dunida iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo nabadda jecel waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintaas sidii u arkayeen garoonka u shaqeynaya arrimahan idaacadaha iyo media iyo ku jira ama oo aan runta ahayna wax rabnaa in sida loo ogaado runta iyo xaqiiqaduna ay sidaas tahay sida inaynu ku arkayseen nabadda garoonku way sugan tahay inta waxaan ku darayaa sidii dowladda Puntland hore ugu baaqday mar walba waxay diyaar ugu tahay wixii khilaaf oo jira ama wixii xag farsamo noqoto xag siyaasadeed ha noqoto xag nabadgelyo ha noqoto inay diyaar u yihiin inay ku wada dhameeyaan wada hadal iyo xaajood sidii dadka dariska oo meesha ku nool ama Soomaaliya oo dhan arrimahooda lagu dhameyn lahaa wada hadal iyo nabadgelyo oo loo yareyn lahaa wixii keeni kara gacan ka hadal iyo rabshad siyaasadda Puntlandna saasay ku weligeedna ahayd haddana weli ku socon doontaa waan rajaynaynaa dhinacyada kale inay nala qaataan waana mahadsantihiin